suuriya sirkax loo maraasho si xun looguma doone saajirkaa ku siiye muftidaa la sariya soodka ay deeqe saagana maxay tiri ma sidee jir baa tahay waa erayadii abwaal qaalid garab sare iyo laxankiida ud xafar cabki macala farxiya fiska waliba habeentii isku dabarinkii mustafa karaama muusigii sidii cali winkey iyo soo saaridii lido entertainment karaama studio london uk
I'm so sorry.